قرأت شمع قرأت اسماعيل جعالي يوليبا قرأت عبد الله يقولت عقالي يوح قرأت يوليبا علماء الدين كاكودا قد مقالب الله سعنود ايا باق تاقيرا اودري شركي دوان لبدا بيلود ديگان كا عود اللي اي كو قادين نبدا وار قاشا يوح قرأت كديگان كا قول كسول ايا باق اسي كشا ايينو يهي باق يهي باق نحال قرأ وانو صود ويننا وانو نتاقيرنا نبدا سنا وحنفل ايا دي كلي عيد كستا ودتكا مسل حديس ايا دنتيس دانيريس ايا تيرتانكيس إنه آد إيا آد أي او تاقيريسو وايو دي عراد ويل باكود انتهي ويل كمادشو وعن هذا الكوصو ورورين ايا نباد داسي واميد آنو تاقيري نو هدي آنو نهي يسيمادا وحقاراتكا وغاشا نهوينكا قايبا بلساد ايكا لدوون ايكونو قوبال كسول بلوحان ودي شاقينا لباد ناب بيولو دي دباتادو انتا بدن دحمريسي قوفكو هدانو نباد هايسان وردوا عن مسيحته انتوا عنا معنا ما شقيستو هرمر مقارو صلاة سوى عنا متو كدو وان بغايا قف بغايا وار انتا او دن قف هيليا نبادا انو حجستو الى شداو عن وحان ولا ليال ادن لين نهاي لبادينا بيلوت ارماها سيد احمرين وار نبادو وعافمات ورنبض هو هرمر وقفك هو شغيسته ورنبض هو هردمعان ورنبض انت سو موضوع باي الله دهي وحانو ولا ليال دين لينا هادي اونا هاي وحقرت كريبو هود لرير لاس عانوت اسمو اي عقال اي وحقرت انو عدكو ده كواد لين بلشوين ترير لاس عانوت وحان ادن لنا نبدا حجسته قرو عبد الله يقولت كمل قراد قول كسور يا سناق اي اسقنا شيغي ان لو باهين نبدا لاد كيو بشه ديغان كاسو اي كود اسكو تشدان نبدا ديغان كودا قراجا ما قرا اسماعيل دعالي لو باهين نبدا لاد كيو وغنا باغي بشه ول ديغان واسي ان كشقيا سي نبدا يورمر ديغان كاسي لو ورمرن لا ان اسو يماتن كاد سو تيمادين iyo taageerada aad u muj aad u muujinaysaan walaalihiina een ku nabday tuulada Coodinle oo aad ugu hambalyeynaysaan baadidun kale ku maadsantihiin iyagaana waxaan u soo jeedinaynaa een shirki ka dhacay Coodinle een waxaan leenahay aad hadaanu nahay bulshooyinka ku nool gobolka Sool iyo waliba Sanaagba waxaan idin soo jeedinaynaa inaanu taageersanahay nabadgelyadaas aad soo xidheen ee ku heshiiseen inaanu idinku garab taaganahay idinku hambalyeynayno idinku taageersanahay een waa dhici karta dadka qaar ama meelo madmadow oo hadii ma aragtay ee nabadu runtii waxay u baahan tahay geesinimo xoog leh oo ka xoog weyn tacalad u baahan tahay waa dhici karta dad ama kan maqnaa ama hadii doonaan joogay oo laga yaabo inay ma aragtay qanci waayaan oo xoogii cuqmuqmo ku jirto kuwaana waxaan u leenahay samra oo kasku samra waa maalin khayr qabta wey waxaan halkan isugu nimi in aanu baaq taageero ah oo aanu ku taageerayno nabadii ballaadnayd ee ka dhacday Coodinle inaanu maanta halkan hadii aanu nahay wax garadkii gobolka Sool iyo Sanaag inaanu halkan aanu ka hambalyeyno ka taageerno ku soo dhaweyno aan anigu ku hadlaya magaci shacabka gobolka Sool aan odayaashii iga horeeyay iyo garaadadii iga horeeyayna ay ku hadleen hadii aanu nahay dadka reer Laascaanood ee degmada Laascaanood ku nool ciiri gaabo iyo xudun iyo talaax ka soo jeeda waxaanu dhamaantay taageersanahay nabadii ballaadnayd ee ka dhacday Coodinle waad ogtihiin Soomaalidu waxay tidaa nabad baa naas nanuuga leh halkaas waxay isugu yimi beelaha dhulbahante iyo beelaha barjaclo waad ogtihiin hawshaasi muddo dhowr bilood bay soo socotay
ninka dibadda jooga ee maanta hadlayaana waa ka soo gaaray ninka gudaha jooga ee maanta hadlayaana wuu tagi karay 150 ergey baa tagay oo la xulay oo beeshan ka soo jeeda xaggaana waxa weeye gogosha iyo guurtida ka timi ee reer qurulood aad bay u ballaarnay halka nabad aan siyaasadi ku jirin boodayaashii dhaqanka ahaa ee labada boolood ay soo qaadeen waxa weeye geelu marna waxa weeye waa guuxa marna waa reema arrinka waanu ku guuxnay haddii aanu nahay gobolada sool iyo sanaag waanu soo dhaweynay nabadda waxa weeye waanu idinla qaadanay waanu idinku taageersannahay waxa weeye sida wanaagsan ee aad samayseenna waa idinku garab taagannay waxaan leeyahay colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho dad wada dhashay baa tihiin wiil iyo abtigii baa tihiin isku deegaan baa tihiin geeliin iyo arigiinu intaa waystaba maraa dadkiinu waa isku dhex jiraa nabadda aad qaadatay aan cid idinku dhex dhexaadin oo reer saddexaad idinku jirin waanu idinla qaadan wabarkadu maraxmed telefishinka qaranka somaliland laascaanood